السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبي أقصد هذا كنالك سومالي أندرويد ما أنتو حربين أيدين لو داغو سيدا لو استعماله ويفي كستا أديغو أذن جلين وحباسو الأ وحاقوه يا سمين سوحا أدي ساس سيتين كالتلافن كاغا كدمنا وحاد تابن دون تحالك إيكو خورن تحي ويفي سيدا هذا شاهد إذنكم موقتا عبد الله عمر أيا إيغو حيران وإنا إسكسارو sida ujeedaan wifi-gan waxaa ku xiran password waxaanan connect garayn doonaa anigu aanan wax password ah gelin waxaa ugu horreeya samaynaysid WPS push button meeshay ku qoran tahay ayaa taabanaysaa waxaanu ku siinayaa muddo ah 3 ilaa 2 daqiiqo waxaad u baahan tahay sida shaashadda hadda ugu jeedaan in aad router-ka taleefankaaga aad riixdid botonka ay ku qoran tahay WPS kadibna waxa uu si fudud ku xiriirsami doonaa internetka mar labaad idinku soo celiyo wax password ah ma gelinin waana ku xiray wifi-ga ila password hadda waan ka saarayaa forgot ayaan leeyahay kadibna waxaan sameynayaa process-kii aan hadda maray mar labaad taabo halka ay ku qoran tahay sida ujeedaan password buu u baahan yahay passwordna ma gelinayo aniguna password gelin ayaa waxaan ku xirayaa internetka steps-ka ugu horreeya aan marayo waxaan taaban halka more ay ku qoran tahay kadibna waxaan sii taabanayaa WPS push button sida shaashadda idinkaga muuqata waxa uu leeyahay tap the wifi protected set a button on your router it may be called WPS or contain this symbol taabo halka ay ku qoran tahay WPS ee routerkaaga kadibna riix si uu kugu xirmo internet complete connecting to the network hadda network uu ku xirmay anagu aan wax password gelinin aad iyo aad ba ugu mahadsan tahay daawashada fiidiyogan walaale inala la wadaag saaxiibtaada trigan like iyo subscribe na sii